السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هالكني وعربسية نيوز تاول كسول دوادا ورقي حلقنا عربسية نيوز قد بدان كسول قان طولنا وحكم دا قرم دا ميدوبية وعلي سارتي حد الشاك محمود حلي سومال لان كوباقضي ان مامل كمقصر لوسكي يو قرم دا ميدوبي دولة دا سويد انا وحاي رتلو سارا سومالي كراها شي سوعلين تا داد سومالي اه او ان شرعي هايسان وكسوغن دالكاسي دولة دا سومال لانا وحاي دنبال همبليا ودر تايتوبيا او دبال دقسا مالين تيدا قران تاود القدباس وحي كمدي وركيك حلقنا كسو دوادا كواس يكوا كلوفا فاسا قرمدا ميدوبي ايا دغاها كفوريساتاي باقي دولتا سوماليا اي اها ان لخيرو حفيسكا انصوم اي سوماليا دولتا سوماليا ايا باقي دوان سو سارتي وحي كوشيغتاي ان اناي او باهنين ان حفيسكا قرمدا ميدوبي مقديشو و سي شقهيو اسلام مركان اي دونسو اني هاوليهيدا سي مدح بنانو ما بنتو لكن قرمدا ميدوبي او كوال قبتا حالدا دبتا ايه سوماليا ايا ارنتاسي كهور تيميد وحانو حوغاياها قود ايه قرمدا ميدوبي انتونيو غوتيريس ووكيل عصوب مقعابي دالكا سوماليا جيمس وان او ارقيق قرمدا ميدوبي ايا ماتا كولان لايه شاي مدحوينها دالكا سوماليا حتى شاك محمود مدحتويدا سوماليا او واركوبان كاسو سارتي كولان كاسي ايا شاك تاين مدحوين حال شاك محمود ايا جيميس وان اي كاودا حدلين سي هولمارين تاولها قرمدا ميدوبي كاودا سوماليا ارين تاسي او موچن اسا ان مامولك حال شاك محمود كان نقضي قولشي سيا ها ان لحيرو حفيزك انصم اي مقارد مقدشو حوغا كلو ورباين تو هشي ايا شاك ان جيميس وان وحال شاك محمود كولا ليلي ان مامولكي سو كفكرو ان حفيزك قرمدا ميدوبي لحيرو حلقنا الصومالي واجهسو لباتوين كردوان سيدنا بتقل يدرو فتهادو يعودرو وعلى شيغي إن جيميس وان وصيدو كرحسك محمود كوارقليي أجند ياشو عصبي قرميدا ميدوبي كواسو أي كميديهين إن لبالاريو واجباديادا حفيزكا أنصوم يا صوماليا تاسو قيبكا هقرشاها مامولدة صوماليا إلو هوسك يا قرميدا ميدوبي arintan ayaa ku soo beegmaysa xilli hoggaanka siyaasadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku taliyeen in qaramada midoobay la wareegto maamulida dalka Soomaaliya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cabdi Jenaar Faisal Cali Waraabe ayaa si taxanaha bartiisa eegay sanbta Twitterka ugu baahiyay in Soomaaliya la hoosgeeyo qaramada midoobay isagoo maamulka Xaashaq Maxamuud ku eedeeyay in ay ku fashirantay amniga iyo nidaamka dawladnimo ee Soomaaliya taasina khatar ku tahay amniga dalalka gobolka Geeska Afrika oo ay Soomaaliland ku jirto Ra'iisul Wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay wufuuti kala socotay dalalka Jarmalka iyo Sweden kuwaas oo Ra'iisul Wasaaruhu si gaar gaar ah u qaabilay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka dawladda wasaaradda cadaaladda ee dalka Sweden Anders Hol waxaana ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Sweden dardargelinta mashruucyada horumarineed ee ay Sweden ka taageertay Soomaaliya iyo arrimo kale oo ku qotoma danaha laba geesoodka ah ee labaasi dal waran ay warbaahintu ka heshay kulankaasi ayaa tibaaxay in ergada ka socotay dawladda Sweden ay kala hadleen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre qaxooti Soomaaliyeed oo sharciyada loo diiday oo xilligan ku sugan dalka Sweden kuwaas oo la doonayo in Soomaaliya dib loogu celiyo dawladda Sweden ayaa horow sheegtay in dalalka ay gargaarka siiso Soomaaliya ka mid tahay ay shuruud uga dhigayaan inay dib u qaabilaan dadkeeda loo diido sharciga Sweden dhanka kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay wafdi ka socda dawladda Jarmalka wafdiga ka socda dawladda Jarmalka ayaa waxa hoggaaminayay Christoph oo ah agaasimaha dawladda Jarmalka u qaabilsan dalalka saaxil ee Afrika isagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhaxeeya Jarmalka iyo Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa markaasii ka dib sheegay muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jarmalka isagoo ka mahadceliyay taageerada dawladda Jarmalka siiso Soomaaliya sidoo kale agaasimaha dawladda Jarmalka u qaabilsan dalalka saaxil ee Afrika Christoph ayaa ku bogaadiyay dawladda Soomaaliya hawlaha amni ee ay hayso iyo la dagaalanka Al-Shabaab afartii sanaba marka la gaaray xilliga xagaaga ee Mareykanka waxa la socday shirar ay labada xisbi siyaasadeed ee waaweyn ku magacaabaan mashruuciyintooda madaxtinimo bisha July ee sanadkan waxa dalka Mareykanka lagu qabanayaa shirka jamhuuriyiintu ay ku caleemaysanayaan masraxnimada madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump kaasi oo doonaya inuu mar labaad xilkaasi u tartamo
bisha xigtana magaalada Chicago ay dimuqraadiyiintu ku qaban doonaan shirkooda ay ku sharaxayaan madaxweynaha hadda xilka haya Joe Biden. Sidaasi oo kale waxaa toddobaadkan isaguna musharaxa madaxweynihiisa sharaxay xisbiga Libertarian oo ah xisbi xoogga saara xorriyadda madaniga ah iyo suuqa xorta ah ee dalka Mareykanka. Askari ka tirsanaa ciidamada Jarmalka ayaa lagu xukumay 3 sano iyo bar xabsi ah kadib markii lagu helay inuu basaasay Ruushka. Kabtan hore oo lagu magacaabo Thomas ayaa qirtay inuu Kremlinka u basaasayay kadib markii uu ka dhageystay kooxaha midigta fog ee Ruushka taageera warkooda baraha bulshada sida TikTok. Wuxuu sheegay in markaa kadib uu la xiriiray safaaradda Ruushka ee Berlin una gudbiyey xoga military. Askarigaasi hore ayaa ku sheegay waxa dhiirigeliyey cabsi uu ka qabay inuu dhaco dagaal nuclear, wuxuuna yidhi inuu hadda ka qoomeynayo wixii uu sameeyey. Bishii Abriil, 2 nin oo haysta dhalashooyinka Ruushka iyo Jarmalka ayaa la xiray, waxaana lagu eedeeyey inay basaasayeen saldhigyada ciidamada Mareykanka ee Jarmalka, halkaasi oo lagu tababaro askarta Ukraine. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa Itoobiya ku hambalyeysay maalinta qaran ee dalkaasi. Itoobiya ayaa u dabaaldegaysa 83 guurada maalinta qaran ee dalkaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo qoray arrintaasi ku saabsan ku baahisay barteeda eega sanba Twitterka ayaa lagu yiri sidan: annaga oo ku hadlayna magaca shacabka iyo ka dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanu Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u rajaynaynaa maalin farxadeed oo heer qaran ah, annagoo hambalyo bagaadin aan la soo koobi karin u direynaa walaalaha aynu jaarka nahay ee aynu taariikh dheer wadaagno xuska maalinta qarannimada awgeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Markab ganacsi ayaa ku degaya meel wax yar u jirta xeebaha dalka Yemen kadib markii waxyeelo ka soo gaadhay gantaal lagu weeraray sida ay sheegtay hay'adda AMBRI ee ammaanka badahu. AMBRI waxay sheegtay in markabka ay ku dhaceen 3 gantaal meel u jirta xeebaha dalka Yemen 4 iyo 50 mayl badeed xilli uu marayay badda Cas, haddana uu dhinac u jeersaday oo uu degayo. Dhinaca kale, ururka UKMTO ee badaha Britain kaasoo ganacsiga badaha xogtooda siiya sirdoonka militariga ee Britain ayaa sheegay inay wax ka dhaceen 100 mayl badeed meel u jirta xeebaha Yemen. Waxa intaas dhaafsan ma aysan sheegin, lama oga haddii ay warbixintooda ku hadlayso dhacdo kale. Xuutiyiinta Yemen ayaa si joogto u beegsada maraakiibta mara badda Cas, taasoo ay sheegeen inay ku taageerayaan reer Qasa. Mareykanka iyo UK oo taageero ka helaya dalalka kale xulafada la'ah ayaa duqeeyey fadhiisimo xuutiyiintu leeyihiin si loo yareeyo awooddooda ay ku carqaladanayaan maraakiibta ganacsi. Xuutiyiintu weerarkan si cad weli ugama hadal.